kulankan oo aan warbaahinta loo ogoleyn haya waxa sida ay warar ku sheegayaan ay kaga rinsanayeen waxyaabaha soo kordhay oo goray saarinta cabashada xildhibaan maxamed abiib oo sheegay in uu hanjabay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sarreeya guuto maxamed aadan saqadhi dabagale xildhibaanada iyo shirkadoonka oo kulankoodu ka qabso maxrunta golaha wakiilada hayaan ay ka soo bixina wax natiijahaas ayaa sheekh xildhibaan xasan ogaal oo ka tirsan golahaasi goob joogna ka ah kulankan oo la weydiiyay waxyaabaha laga wada hadlay waa uu ka gaabsaday waxaase wuxuu say in kulankaasi uu jiray waxaanu jiray kanu golaha wakiiladnahay maamul baan leena shirkadoon ba jira shirkadoonka kulba wixii xilbanaanada ku soo kordha dow in laga la tashada waa waajib waana shaqo wanaag ay kamid tahay saaka waanu shir baan yeelanay shirkadoonka waan isku nimi wixii jira iyo wixii dhacay waa la iska wareystay waayo maxamed abiib uu shalay tan loo hanjabay xilbanaan kale oo loo hanjabay iyaa ku jira oo uu dabagala naftigiisu meelaha ka sheegayo saddex xildhibaanaba oo aniga aan ku jiro ugruuji ku jiraan uu ku jiro maxaa la wadaa maxaan abiib xildhibaanahaasaa jira marka arrimaan laga wada hadlayaba jira dhinaca kale shirgudoonka golaha wakiilada ayaa islamaantaba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi sida uu xildhibaan xasan uu sheegay kulankan ayaa qabsoomay balse ma jirto ilaa imika wax faafayna oo laga haya waxaase ay u badan tahay in ay labada dhinac kaga wada hadleen arrinta cabashada xildhibaanada golahaasi ay ka qaban taliyaha guud ee ciidamada booliiska somaliland dib u dhigista furitaanka kalfadhigii golaha wakiilada iyo khudbadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeedinayay labada gole ee kursiga wakiilada oo iyana muddo dhaaftay.